hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi xaaji xasan cali iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar waxaana hoggaamiyey wafdidiisu markii ay soo gaadheen magaalada caynaba isbitaalka guud ee magaalada caynaba ka hor istaagay ciidamada booliiska gobolka saraar oo diiday hoggaamiyey wafdidiisu inay booqdaan dadka bukaan jiifka ee yaala isbitaalka magaalada caynaba mas-uuliyiintani ayaa waxay isbitaalka caynaba u tageen inay daawooyin iyo biyogaarsiiyaan dadka bukaan jiifka ee u haleelay cudurka shoonbiyoodku ee yaala isbitaalka guud ee magaalada caynaba wataasi kadib hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo afaafka hore isbitaalka warbaahinta kula hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey falkani laga hor istaagay isbitaalka magaalada caynaba halkan waa caynaba aanu joogno dhakhtarkii caynaba waxaanu ilaa xalay ilaa shalayto la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay anagoo ah xisbiga wadani annagoo soo kaxaynay dad professional ee dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad annagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaalla sidoo kale biyihii sidoo kale raashinkii sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay meelo badan aanu runtii soo marray waxaa nagala kulantay dhakhtarka caynaba in qoryana lagu qabto askartaa taagan ee idin muuqata ee muuqaalka ka muuqata in qoryana lagu qabto waxa la yidhi dowladda tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin waa sida iyagu sheegeen afkooda ka lahaayeen amar baana lagu siiyey inaan la dhigin askartii bacankaa tiri in hablihii shaqaalayn intii xalima joogtay baa tiri muuqaaladaasoo duubana dadkoo dhan way arkayaan waxaa muuqata dadkii oo yacni cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawinooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray waxaanu dadka reer somaalilan dadka reer saraareed gobolka saraar dhammaan dadka samaa jecel u bandhigaynaa in yacni sifo afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay waanu cambaaraynay in dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo ficilkan imika annaga qoryaana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer wadani iyagoo maxkamadda jooga madaxdii wadani lagu waxa weeye lagu waxyeelay qaarha lagu qabqabtay qaar lagu xidhxidhay qaar waxa weeye lagu garacay dhakhtarka ugu jiraan qaar hadda jeelka ugu jiraan waxaan leeyahay ciid kastoo amarkaa fulisay waa amar qaldan waxaanu dadka u bandhigaynaa dowladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee danaynaya ummadda leenahay waa amar qaldan waa maamul qaldan waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummadda loo diido cadilan oo laga xayiro iyadoo markii hore laga cabanayay freedom of speechka ama in dadku xorriyadooda hadlaan iyadoo markii labaad xisbiyada le immunityga ee leh waxa weeye sharafta leh yacni madaxdoodii la xidhxidho oo la qabqabto aad baan u cambaaraynaynaa waxaan leenahay dinna dalka qori kuma qabsan kuma ogin annagaa shalay madax ka ahayn madaxweynihii iyo dowladdii kumaanaan ogeyn sidaa haddaanu ahayn wax caawa maanta la gaaray haddaanu ahayn wax dadka buka loo tashaday haddaanu ahayn wax caynaba u khaasa waxa weeye kumaanaan ogeyn waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa ummadda yaan la caburinin yaan la cambaaraynin ninkii wax ku taraya u halkan kaalay hadday idaan u iman oo ummadda u iman oo ay taal ka dhigataan cid kalena yay u iman oo bakhtiisaan taa macnaheedu waxa anaa u iman maayo cid kalena yay u iman dadku ha bakhtiyaan hadday taa ugajeedadu tahay waa ugajeedo qaldan waxaanu leenahay aad bay u foolxun tahay dhacdadii tan ku xigtay oo barasaabka maanta joogay halka aniga qori laygu qabtay laga celiyey nasiib darro waxayd amar uu isagu u cumaamatay oo keligii ku koobnaa oo wasiirka daakhaligu markaan la hadlay uu yidhi ma ogi sidii baanan ku galay shirka marka waxaan u arkaa caynaba in gruub afduubay oo ku afduubay gruubnimo magaca dowladdana huwanaya ayaanu arkaa runtii sidoo kale waxaa falkani laga hor istaagay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani inuu booqdo isbitaalka guud ee magaalada caynaba si aad ugu cambaareeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo gobolka saraar kuwaasi oo gebi ahaanba ka deeriyey xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dadka bukaan jiifka ee yaala isbitaalka magaalada caynaba maanta waxaa la keenay saraakiil sarsare hoggaanka xisbiga wadani hoggaaminayo ayaa soo bixiyey daawo dhul badan bay soo mariyeen isbitaalkii ugu weynaa ee 10 qof shubanka ugu dhimatay ayuu keenay daawo iyo biyo iyo raashin gurmadkaa dadka loo markii hore loogu baaqay ayuu ka mid ahaa cidda kale ee ka dambaysana waanu sugaynay dadkii bukay ee halkaa jiifta gurmadkii loo keenay qo dadka noocaasa halkaa waxaa isku hortaagay maamulkii gobolka caynaba dhakhaatiirtii amar siyoodiyaan waxba la gelin meeshaa meel dadkaasu dad loo gurmado maaha xuleena mujtamaca gobolka saraarow waa aragtaan haddaad shubataan iyo haddaa badqabtaanba il maamulkiina yidhi dad loo gurmado maaha waxba ha u geynina duwaymuwe
waxa weeye waa sifo khaldan dad buka oo shubana baan u gurmeen oo aan u soo tabar u soo sameeyay oo aan u soo socon oo aan u nimi oo aan si wuxuu yahay wax tali kartaan u keena wana la ka qaban way ma hash sifo sharci ah sifo sharci ah ma waa in la ka qabta rasaas baan la ku qabtay wayna la handidi waxa weeye askartu waxay talay qaybta amarka haysana amar baan la siiyay ma siyaasadan wad arin calaamadeena sidan meena sidan soo dhaweyn maana sabayn waxaan siin dadka walaaladiina ee xanuunsanaya la soo tiiraan yahay hey. Daweyn waanu qabanaynaa waa qabanaynaa anaga uga anaga uga shi gobolka ah xabadkiin inaan loo diidi karin soo meedan kan agaasiba cusbitaalku haduu ima waayo cusbitaalka oo diida dadka in daweyn ka siiyo anaga uga qabanaynaa siinayn sidoo kale telefishinka caalamiga Star oo xidhan kala duwan la sameeyay siwaarkan waxa uu weydiiyay maamulka gobolka Saraar iyo taliska qaybta booliska gobolka Saraar ayaan haba yaraateen u suurto gelin Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiiko wararka fogaanada xorta Star TV Caynaba.